diyaano arintii soo galay oo habad joojin inaannu ka shaqayno aanu raadinay waa nala ka aqbalay dawladdu waa naga aqbashay ciidankii dawladda xisaabsanaa dawladdu way soo qaaday xarumaheedii way ku soo celisay way ku mahadsan tahay iyadoo ay abaartoodii tahay dadkan iyo dalkaani kii ay xilka u hayeen oo ay ilaalintooda iyo jiritaankooda ay lahayd haddana aqbalaadda ay aqbashay inay ciidamadeeda soo qaado oo xarumihii ku soo celiso oo xabad joojintii ogolaato aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qolyihii kale oo garabka kala ahaa iyaguna waa naga aqbaleen, xaruntoodii bay caawa ku noqdeen. Waxaan marka u sheegaynaa dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland inay haatan oo aanu idinla hadlayno xabad joojintii hirgashay, wax dambena ilaahayna aynu ka nabadgelayno, innagana abaarteennu tahay inaynu ilaalinno. Sidaas inaannu u sheegno dadka Soomaaliyeed ama reer Puntland in xabad joojintii ay hirgashay oo la isla qaatay oo ciidamadii kuwo waliba ay xurantoodii ay joogaaniin. Intaasaannu idiin sheegaynaa si wixii dhintay loo aasi lahaa, wixii dhaawacmay loo boogadhayi lahaa, wixii dhibah oo magaalada ka jiri lahaa ay magaaladu nabadgelyadeedii iyo ashxaarteedii ay ku soo noqotay wixii hadda laga bilaabo. Intii ka dambaysa haddii alla qadaro, sida aanu ilaahay ka rajaynayno, dadkii waxgaradka ahaa iyo howlahaas ayna dhexsanayeenna aanu isla qaadannay in dow dadkii uu istajiyo wixii tagay soo noqdaan, wixii adeeganayay ay adeegtaaniin, qof waliba uu dhibtii ay intaas asha allaah xabaddiina ku joogsantay xalkiina loo gudbayo, iyo wada hadalkii iyadoo aan xabadi jirin. Intaa inaannu idiin sheegno ama dadka Soomaaliyeed ama beesha caalamka ama reer Puntland inta ay qusayso in la ogaado in xabaddii la joojiyey xalkiina loo gudbayo. Waxaan kaloo iyagana baaq u diraynaa dadka caa'ilada ah oo dadkii waddankan labeentiisa ahaa oo madax dhaqameedada ahaa oo isimada ahaa oo maanta oo kale arrintan lahaa. Waxaanu iyagana iyagoo og qaybtoodna soo tagtay, qaybtoodna waddada ku jirto, aanu iyagana baaq ugu diraynaa oo fariin ugu gudbinaynaa inay yimaadaaniin si wax dambena ayaan u dhicin halkii iyo nabadgelyadii na loogu gudbo. Kaalintaasna ay tahay kaalintii maanta odayaasha ama madax dhaqameedka. Iyagana waxaanu leenahay idinkoo qaybtiinna soo tagtay, qaybtiinna soo socoto, waxaa laydin idiin sheegaynaa inaynu isu nimaanno, ayaanu idin sugaynaa maadaaba meesha hadda wax ka dhaceen ay caasimadii tahay. Idinkana intaasaanu idiin sheegaynaa, waxaanu idin iyadana idiin sheegaynaa baaq nabadeed oo dalka guudkiisa iyo gudihiisaaba waa ku baaqaynaa.